waxaa maanta degan xaalada deegaanadii kala duwanaa ee maalintii shalay aheyd lagu dagaalamay kuwaas oo dagaalo xoogan ay ku dhex mareen maleeshiya beeleedyo kala duwan ama dad beelaa oo halkaasi wada dega wararka naga soo gaaraya maanta waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay ma degan isla markaana dadku halkaasi ku dhaqan maanta la dareemaya degenaasho kadib markii dagaal xoogan ama dagaalo aada culus maalintii shalay halkaasi ka dhaceen kuwaas oo dad badan ay ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen deegaanada kale ah laasbuur iyo sidoo kale fara yare waa fara yar ayaa waxaa maalintii shaleed ka dhacay dagaal xoogan udhaxeeya dad beelo walaalahah oo halkaasi wada dega kuwaasoo la sheegay inay isku qabteen dhul daaqsimeed halkaasi ku yaal haatan waxaa la sheegayaa in waxgarad kala duwan ay ku baxeen halkaasi isla markaana ay dagaalku saaka ama halkaasi ka dhicien isla markaana ciidamo kala duwan sidoo kale kala dhex galeen maalintii shalay aheed waxaa dagaalka la sheegay in dad kor u dhaafaya shan ruux ay ku dhinteen halka shan iyo toban kalena ay ku dhaawacmeen islamarkaana uu sidoo kale geystay khasaarooyin kaleo intaasi <muchas> ka badan oo deegaano kaloo kusiifiday wararka saaka naga soo gaaraya deegaanadaasi hoostaga degaanka deegaanka duculey ee gobolkani galgaduud waxay sheegayaan in xaalada ay tahay mi degan mana jirto saaka wax dhadhaqaaya inkastoo labadii dhinac wali a ishorfadhiyaan haddana waxaa jira dhadhaqaayo li iriira waxgarad iyo sidoo kale ciidamo kala duwano la doonayo in halkaasi ay si toosa u kala dhex galaan isla markaana la kala qaado labada maleeshi beeleed rabaaho naxariistae cali nuur saluuro ayaa ka mid ahaa ciidamada nise ee xoogga dalka soomaaliyeed kaasi oo maalintii shalay aheyd ciidamo halkaasi u tagay dhexdhexaadin kamid ahaa waxaana la sheegay inuu ku geeriyooday rasaastii kala duwanaa ay is dhaafsanayeen ama ay wadaagayeen ama weydaarsanayeen labada dhinac ciidamo kale oo nisaa isla markaana daraawiishta sidoo kale gelmudug ay ku jiraan ayaa la sheegayaa inay deegaanadaasi gaareen waxaana halkaasay ka wadan dhaqaqayo la xiriira sidii beelahaasi loo kala qaadilaha islamarkaana loo kala dhexgeli lahaa si halkaasi dagaal dambe uusan uga dhicin waxgaradka iyo odayaasha kala duwan ayaa lagu wadaa inay gaaraan deegaankaasi islamarkaana ay nabad kusoo dabaalean islamarkaana labada dhinac googol nabadeed layskugu keeno si xaaladda deegaanku u degto sidoo kalena xal waara laga gaar arrimaha laysku hayo wararka waxay sheegayaan in arrinta laisku hayo uguweynta dhuldaaqsimeed halkaasi ku yaalay o sidoo kale baraago kuwaasi oo midabo midka kale ama dhinaca kale uu ku eedeynayo inuu kusoo xadgudbay deegaanadan waxay kamid ahayeen deegaanada labadda isla markaana si wada jira dadku ay u deganaayeen hase yeeshee dhuldaaqsimeedkaasi laysku qabtay o sidoo kale arrinta la xiriirta ayaa waxay keentay in dagaal uu ka dhex qarxo labada language... dhinacay halkaassi wada degan mid kamid a beelaha halkaasi ka dagaalamaya ayaa sidoo kale waxa ay gogol nabadeed ka taalaa magaalada dhusmareeb ee caasimada galmudug oo dhinac kale oo horay isku qabteen ama dagaal xoogan oo ku dhex maray galgudud degano ka tirsan ay gogol nabadeed taallo magaalada dhusmareeb islamarkaana lagu heshiisiina aaladu saaka deganadaasi wararka ugu dambeeya naga soo gaaraya waxa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan mana jirto dhadaayolaxiraa dagaalo islamarkaana halkaasi ka jira waxaana labada dhinac baa lagu baaqay in ay nabada qaataan kana shaqeeyaan amniga degaanka iyo xasiloonadiisa wixi war kasoo kordha halkan ayaa n kula soo wadaagi doona addi alladalow raali ka noqdo somaalsudans sbeshaalista hosbitaal waa isbitaalka ugu fiican dalkeena waxauu ku guuleysta markii afraadu iriir abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeena waxaa ka howlgala dhakaatiirta ugu fiican ee dalkeena soomaaliya joogta bukaankii tagaawuqanabaxriminta i v f waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan alla ayaa bixiye يدو الاستعمال استعمال قلب عسري اه از دي وانجلي دو حي كسو عطا حرون تمر وفرتيري تسان كالحرير تليفون شاشة دا كاقا